بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكسو دوادا ايرو تي في و برامجكي ابرون الشو ايه مركلة وحا آلاو إلادة دهية سعوفي ابرونه ما انتو بحا لكسو قادرنا ان ليح قدب او آد مهيم بواه ان قبل كاوضل يو لغلغاقي يديبات هذا ايه حالة دك جرتمانتا ان سعوفي ابرون الكسو دوو in isla mar ahaanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in su'aalo kooban oo aan u soo diyaarinay barnaamijkan ee marka hore ku soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ee waanu salaamaynaa daawadayaashayda qadarinta leh ee ku xiran Aero TV ee waanan ku dhawahay barnaamijkaaga ugu horeen intaan bilaabin su'aalaha maxaad noogu sheegi kartaa in xarigii xilibaan maxamed abiib iyo sababtu kuma taystin la xiray runtii xiliban maxamed abiib kulli arintiisu waa budo gaar u tuman oo maaha wax cusub oo dee iminka aanu maanta in badan hore aanu ka hadalnay laakiin xiliban maxamed abiib waxaa la yidhaahdaa fartiisa ama afkiisa uu eersaday dadkii isaga barbaariyey ee ka caamaystay waxaan ku qulaamiyey marka hore ayaa haddana xiray inkastoo inagu ka real estate ahaan aanan rumaysnayn dadka maamulkaasi ugu shaqeeya haddana waa nin reer awdal ah oo dee kulli ayna damqayso ee dibindaabyada iyo dee dhibaatada lagu hayo waxyaabaha ugu badan iminka la isla dhex marayo waxaa ka mid a oo loo haysto isiro ku salaysan kala jiidashada nidaamka doorashada waxa loogu yeero waxyaabaha kale lagu haysto waxaa ka mid ah qolada beesha dhexe ama snm2 waxay leeyihiin xoon wax la yihahdo xoonka bahalka la yihahdo lac buu leeyahay xoonka haddii laxda laga rido indhow ma leh wixii indhaha u ahaa buu taabtay oo ka riday waa gartay qolada beesha dhexe waxay dadkooda ku awaabiyaan ama ay ku haystaan ama ay yacni ku gardaadiyaan waxa la yihahda snm iyo mujaahidiin marka wakiil ahaa snm annagoo gobolladii laga soo doortay waxaan uga naqaran qaalimiin marka arrimahaasina yacni waxaa ka gadooday oo xoog uga hadlay shacab badan oo rag iyo dumarba leh waayo haddii snm meesha laga saaro iyo sheegashadeedu dadkan waxay noqonayaan awr dabala yani awr cadaysin ah oo wax dambe dadka u sheegayaan ma jirto waa gartay marka waxyaabo yani iyaga u ah lama taabtaan oo ay dadkooga rabaan inay kusii de keenada ugu sii hayaan ayuu taabtay iyo waxyaabo badan darka dadka qaar waxay qabaan maxamed abiib inaan la xirin darbaa dad baa qaba oo siya farsamo kale oo siyaabo kale ah oo runtii boqolkiiba boqol ma hubo laakiin waa wax suurtagal noqon kara maadaama waddanka uu ka jiro ama meesha ay ka jirto wax la yihahda shirqool iyo wanjalaad marka qorshe la doonayay in doorashada wax loogu yeero yacni dadka ay aada ugu soo jeestaan oo yacni maadaama muuse iyo kooxdiisa ay rabaan dadka inay sii jeediyaan lama xirine waa qorshayaal baa jira iyo arrimo kalaa jiro dad baa qaba laakiin dee wixii caddeyn annagu caddeyn ma hayno taa laakiin annagu waxaan ognahay in qofkaasi xoriyaddiisa iyo dandamadiisa iyo sharaftiisa lagu duulay dad kale waxay leeyihiin qaar baa waxay leeyahay habeen dhalaa ninkaa waa la dilay ma noolo oo goor horaa la dilay qaar waxay leeyihiin waa la jirdilay oo runtii dee wax lama noolo marna dhaktarka lagula cararaa marna jeelka lagu soo celiyaa dadba waxbay sheegayaan laakiin ugu dambeyn dadka hargeysa maareeya ama maamula waa dad ay ka suurto gasho wax kasta oo xumaan oon qof bini-aadan lagula koro waa gartay in maxamed abi xildhibaan maxamed abi maadaama la xiro loo dhibaateeyey miyuu weydiistay wax kaalma ah shacabka awdal weli macnaha halay soo gaara halay macnaha wax miyuu weydiistay waxa runtii wax ma weydiisan karo sababtoo ah dadka wax weydiisan lahaa waa shacabka faraha badan maalin dhexdaasa inta u hiiliyey usoo baxay oo haddana ka doorbiday inuu maxamed xaashin in layaada salaamo inuu ku dulboodboodo ira soomaaliya ha noolaato marka dad badan dadka u hiilin karo waa dhallinyarada dhallinyarada wuu niyajabiyey waxaa laysku dayay in loo tago nin baa jira layaa siyaasi ya cabdullaahi dheere oo isaga weli waa adeer u ahaa wasiir horena ahaa ayaa tegay mandheera isaga iyo rag kale yacni si catow ah oo runtii ooyin ah ayuu wuxuu uga hadlayey sida loo bahdilay isaga isaga cabdullaahi dheere qudhiiso dee nin ka mida siyaasiyiinta gobolka awdal ah nin iyaga lasoo shaqeeyey ah yacni wuxuu leeyahay raggii ciidamadii ahaayee saldhigga haystay jeesha jeelka haystay mid walba taleefonka uu naga qaban waayey marka waxaad arkaysaa dadkan meesha ay ka joogaan bulshada reer awdal marka nin kale mooradiisa inaad ku muusanowdo oo dul taagnaato waxaa ka fiican waxaad adiga leedahay inaad markaa sharaf ku leedahay inaad dul joogto waa gartay
waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa ka dhacday waxa jira dhibaatooyin ka socda xeebaha gobolka awdal ha ugu badnaadeen roobabka daaya awgeed isla mar ahaantana biyolaan ka dhacday maxaa arrintaana noogu sheegi kartaa sida horta qaalibka ah gobolka awdal dhinaca xeebaha marka laga hadlayo ilaahay siduu u abuuray weeyaan horta dhulkaasi wax laga qabtay ma jirto maxaa keenayna waxaa keenaya dee dadnimo xumo iyo dowlad la-aan iyo nidaam la-aan baa keenaysa sababtoo waxa weeyaan meelo gobolka awdal ka qorfaysan oo ka buuro badan ayaa wadooyin leh dadkoogii baana u istaagay oo dadkii dee dowladaha u galay dowladihii kacaanka kuwii ka horreeyey waxaa loogu yeeray hadda maamulka somalilan dadkii galay ee gobollada kale dee dhulkooga waa loo nidaamiyey marka gobolkan waa siduu ilaahay u abuurayn buu u dhisan yahay ayuu u samaysan yahay dadkiisina in badan oo isku dayday inay wax ka qabtaan gacanta lagu dhegay oo waa la diiday marka biyo la-aanta iyo roobabka marka laga hadlayo mar walba gobolkan waxaa taariikhiyan waxaa ku dhici jiray abaaro u gooni ah oo la yihahda arbaca iyo khamiis iyo abaar kale oo gobolka u gooni ah abaar kaleo la oran jiray liqa ayaa iyadana jiri jirtay marka qarnigiiba waagi hore halkii qarniba tiro 3-4 goor ayaa abaarta dadka ku dhici jirtay lagu xoolaha lagu ku madhaan dadku ku leedaan dalagu baaba-o yacni waxyaabo fara badan marka iminka abaarihii awal dhowr qarnigii dhowr sano ayay dhici jirtay hadda sanad walba abaar baa taagan hadduu roob do-ana oo ma roono oo dadadka ku rogmaya haddii roob la-aan noqotona dee biyihiina waad og tahay oo waa soomaaliya o dhan biyihii badday galaan cid celinaysa ma jirto marka tusaale ahaan hadda dhowr sano ka hor duufaan weyn oo sagar lilaa ku dhufatay xeebaha oo saamaysay ilaa iyo gubanka oo dadka marka hore la ildarnaa xoolo la-aan oo dadka lagu hayay iyo gargaare iyo karuure iyo kaluule iyo ilaa iyo xeeb ilaa iyo lowyacdo dadka deganaa waxaa saameeyey duufaantaasi haddaad xasuusato dowladda soomaaliya ayaa waxay ugu yabooday lacag 1 million oo dollar ah iyo shacabkii soomaaliyeed lacagtaasi hargeysa ma soo dhaafin hargeysa qaram halkaasaa lagu kala qalamsaday dadkan marka wadooyinna ma haystaan meel ay ku noolaadaanna ma haystaan qaar baa kalluumaysata ah oo kalluunkuugii hataa iminka la xiray oo loo diid inay kalluumaystaan oo yacni waxaan ku leeyahay bagoogu baa dhulka ku hayaan xoolihii yaraana way ka leedeen magaalooyinkii ku xeernaa iyo u carari lahayaanna dee ma tegi karaan marka waa masiibo taagan dadkii inta badanna waxay kusoo xoomeen oo iminka soo usoo guurayaan magaalada borama waana waxyaabaha keenaya gobolka lex jeclinaysa inay sii lunto waxaa ka mid a in laga soo hayaamo meelihii la deganaa waayo nidaamyada jira dadka waxay ku hayaan dhulka si aan u nabaad guurin marka nidaam dowli ahna ma jiro dadka meeshii ku hayo xoolo dhaqatadiina xoolo siinaya beeraleydiina dalag siinaya kalluumaysatadiina waxay ku jilaabtaan siinaya ma jiraan marka dadkii in lasoo kiciyo qorshaha jira oo marka la ka hadli doono oo ciidamo la geeyey oo deeda meelaha gargaaro bari iyo geerise iyo ciidamo la geeyaa jira oo waddamo kale xataa laga keenay si dadka loo barakiciyo marka waa dad ayaan darro ay ku habsatay oo aana siyaasi lahayn oo aana aqoonyahan lahayn oo suldaamadoodii xataa ayaa boorama dhex fadhiya oo halkaasay yani iyo usha iyo yani gacmaha ka turta marka waa masiibo jirta oo mar walba taagan waxaanu arkaynay toddobaadkii hore inay ka qalin jabisay jaacadda camuud ilaa iyo 1300 oo arday in horo badan bay horey u qalin jabisay marka jaamacadda iyo maamulka meesha ka jira ma ugu talagaleen wax shaqo ah barnaamij wax barnaamija ma loogu talagalay xaggeesi loo qoondiya dhalinyaradaas inay aadaan horta runtii barnaamijka ku salaysan waxbarashada iyo hagista dhalinyarada waa barnaamij aan gooni oga hadli doono aada u mugweyn jaamacaduhu marka ay ardayda qaadanayaan waxay ka sii shaqeeyaan oo daraskooda iyo dadka waxay mudan doonaan waayo ardaygu waa qof la layliyo oo markuu waxbarashada dhammaystana shaqaa la siiyaa ama waa la hagaa ama meel uu u shaqo tagaa ayaa loo tilmaamaa jaamacaduhu waxay keliya ka shaqaystaan in dadkan dhaqaalo un laga qaado xataa jaamacadaha dhalinyarada aragtay mahigaanka ah farsamooyin gacan lama baro wiilka dhalinyarada ama gabadha markay jaamacadda kasoo baxdo oogu yaraan waa inay wax ka garanayaan electriga wax ka garanayaan beeraha bacriminta xoolaha isbedelka cimilada kalluumaysiga yani waxyaaba badan baa jira oo adduunka qofka marku wax soo barto waxbuu soo biiriyaa guryaha waxaa isdul tuulan 5-6 dufcadood oo jaamacada kasoo baxa waa isdul tuulan oo dee isku ciriirinaya nolosha guryaha oo markaa dhalinyarada walaysato dee walaa hoow iyo walbahaar ku nool jaamacaddu markaa yacni dadka kasoo baxayo reer awdalun maaha
لما نجي يجي سومالي يدوم بالجيجي مادة إن كسر حد يرادين أو أول عادوا بدنا نشيل مركا روتي أنا قوم ملا أنا كلا هذا الناي ماذا هذا جامع عدا كارهان عمود وكلا دل يرادن إن لومل ضيو ويا مستقبل كوا هدي أم وحبهيلين أدوك يعني هديس وحبهيل دب دب أي كيني كلام دوني لا هذا وين إنه كلنا والله هاي رجال بيتك قفك الله بتجيرك والله سكيل عليها ويا وإنه صار نكون شغلة عن هدو شغلة عن نقدو وحكار من الشرعية هدو شرعي كوري ما دنا دبعتو كيان سكرا لكن أفريقيا يدور كيان الصومالية تاسك مجرتو بركة وحنا ودينا محد أوه هاي اللاذين ويا واحد جرو شركة بدن وكشقيه قبلك واحد جرو قوة معدن تكشقيه واحد جرو قوة عافيماتك واحد جرو دل يرضى واحد قبل الحين ودمه كينيا يو إثيوبيا يو سود أفريقيا يو باكستان يو تركيا يو أي لغة كنا وبركة وواحد قبل الحين دت كلا أي لغة بيا تعرف تدو حقيقة نقطة دل يرضى إن هو أركان إن هو ودك أي قبل الحين بقى وأنا تنسى وبتيني أما التهريبا أما البلايا وقعن هادسو أما عيلي عريس دبان أما بالودك جلان وحاسو حكينا يا جماعة عدي هدي إسن دل يرضى دبسعون إلى وحويان طبعاً كده اللي يروح هاد دوقة هري كسب بعد جامعة دو كله وإلى إسكول الشيب هلان جامعة عمود يقلو يقوى كله يدا كبدن وحيكون حرين جامعة عالمية جا بركا وإلى إسكول الشيب كله هلان بركا جامعة دو إحنا قرن سا دتك إسوس صارتي هذا أنا منفع جلسي دتك أسيقاره إنه ودك يكسر نقرين بركا أردتان إنه و و و ودواتة تاجن مركا لنا قال لنا دل دولا يلا دبر مشكلة كسوق عالم دولا إن قبل كعوض الحب بدني هاي إن ماله أوج بدني عشرة الله يقعدوا مركا لا يجو ما مركا سومالا إن وحى كجرا ودوي وضحوما كجرتا وحى كجرتا شغلان با كجرتا واسمه كي كابي لقاله هذا مركا قال عصت هذا ديمس عشرة ميسن جوجي كرا عشرة هذانا لوغ سمين دي وحيابيه مهيب كأوباهنا وقبلك وصح باهيها أساسيها قناع ستوضع أوباهنا وحاكمينا ودوينكا يسكحيلكا كابياشا لغالا قبلك أوضال بقول يلواتن مليان دولار يا سنتك عشورة لغا قادا عشورتا وحيكا صباحنا لو يعدو بورما ينواحي كينا بقول يلواتن مليان واللعاق آدو ترابضا لو يعدو كليا يا وحالغا قادا أفرطان يساقال مليان aya loo yaddi kale ka soo baxdo ba aaminaysa lacagtaasi gawaari baa laga soo qaado loo yaddu hargeysa lagu geeyaa gobolka ma soo maroba gobolka baa deba soo maro it is loo ma tuuro demay tan hata boorama laga qaado oo canshuurta bariga iyo canshuurta kalaba yaani canshuur la waldaaminayo oo inta hargeysa la geeyo wax yar oo afriqa ah oo yar oo deesan dareertaana loo soo celiya amniga iyo shaqaalaha marka waxaad arkaysaa gobolkan in la nabad guurinayo dabad guurkaas asagoo jiro ganacsatada gobolka ku nool gaar ahaan magaalada Borama ashuur badan ayay bixiyaan wadooyin sax ma helaan caafimaad daba ma helaan ashuur celin wax liyada jiro ma helaan iyaga laftooda waxay u baahan yihiin adeegyada ay dawladnimada ama nidaamka uga baahan yihiin ma helaan marka waxaan oran karnaa ganacsatada lafteeda iyagu quldooda dhibaatooyinka ay qabaan waxay kula dul dhacaan shacabka masaakiinta lacagta canshuurta ay hargeysa ay ka qaado iyagaan wax sicir barar ku ridaan oo lacagtu ku ceeshay ku qaliye shacabka la daala dhacay awl ba shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka hooyooyinka banaanka fadhiya tomaalada yibinaya qaadka yar yibinaya caanaha yibinayo iyo dadkii oo u baahday dharki iyo hugi iyo buugaagti iyo qalimanti dadkii way ku qaliyeenayaan marka ganacsatadu laftooda ma lahan anigu intaan ogahay yani gudi u xil saaran sidii looga hortagi lahaa xaalufinta gobolka ka socoto sidii loogu tuuri lahaa masaakiinta sidii wax canshuur celin loo sameyn lahaa intaba ma jirto marka waxaan soo raasaa marka qaar gobolkan waxa loogu talagalay inay cidno ku noolaan in laga qaxo oo laga hayaamo ayaa isleeda loogu talagalay marka hadii maanta wadadan loo yaddo boorama tu jigjiga korlo la sameyn lahaa ganacsigu u bulaali lahaa hadii maanta baki iyo boorama la isku xiro loo hayo iyo boorama la isku xiro dhaqaalaha intaa uu ka sii badan lahaa garte marka waxaan ku soo guraanaday qodobkan hada korba miisaaniyad baa jirta la siiyo gobolada gobolka awdo laba sano isku xigta miisaaniyad lama siin su'aal baa la weydiiyay ninkii miisaaniyadda qaabilsanaa wasiirka wuxuu yiri gobolkan canshuur badan buu bixiyaa marka miisaaniyad in la siiyo maaha adduunyadana gobolka canshuurta badan bixiya ayaa ugu miisaaniyad badan gobolka si uu canshuur dheeriya u sii bixiyana miisaaniyadiisa la sii kabaa marka taa waxaad ka garanaysaa reer awdal dibindaabyada iyo dhibaatada lagu hayo maamulkan hargeysa uu ku hayo iyo kuwaga horgalada ah ee dadku uga deey mar walba deey doonaya inay sidaan ahaadaan ganacsatada lafteeda oo aan deen jir damqeyn
oo iyagu daad moodidba in mararka qaar ay qayb ka yihiin badeen wada kala boo marka dibaatooyin taxana ah ayaa isdul yaalo gobolkan ku meeran way yahay daawadayaal waxaanu ku sii saqeynaa qaybihii ugu dambeeyay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaalooyin badan oo magaalooyin waxa jira gobolka oo ka tirsan oo la hilmaamay in wajale laftigeeda waa xeeb qalalan weey waxa ka soo baxay lacag fara badan marka waxaad moodaa gobolka oo inaan lagu xisaabin hadda oo aan ka tirsanaynba laga wareejiyay marka waxaad nooga warataa taariikhda kooban iyo meesha marayso xaaladeeda magaalada wajale waa runtaa waxa weeye waa dekad qalalan wajale marka hore magaalada garoon baa la oran jiray dooxan hadda mare ee dooxa toga wajale loogu magac daray waaga hore ma jirin mar dambe ayuu soo faluurmay deegaankaasi waa deegaan reer awdala dadka deganna waa dad reer awdala laakiin waxaa bilowday taariikhda in meeshaasi dadka la barabixiyo 1960-kii bay soo bilaabatay 1960-kii dowladda isdhexe ee soomaaliya ayaa waxay sameysay mashruuca wajale la yidhaahdo lacag markaa jirtay oo ilaa 5 milyan haddaan qaldanayn ayaa USAID oo dowlad ayaa bixisay dabadeedna mashruucaasi markii la gundhigayay ayaa kow waxaa bilowday barakicinta dadka waxaa dadka laga codsanayay qof walba beertiisa in la sameeyo wax layaa iskaashato la guuso marka dabadeedna dowladdii ay bixisa dalaga iyo bacriminta iyo iibka bariiska in la iibsado tii iyadoo sida tahay oo dadku sida u degay ayaa burburkii dowladda soomaaliya dhacday dabadeedna dagaaladii sokeeye waxay keeneen in la kala gurto maamulka soomaaliya hadda la baxay ayay haddana marka la kowsatay in wajale ee mudnaanteedii weydo oo dabadeedna dadkii ay sii kala firxadaan wajale marka intaan xoog loo iman magaalo harta sheekh la yidhaahdo ayaa jiraysay oo sannado hadda dowra ka hor la xiray marka wajale iyadoo mar hore magaalo weyn oo camiran ahayd ayaa hadda waxay soo ceshatay magaalnimadeedii dabadeedna waxaa la bilaabay dadka degan dhinaca gabile waqooyigeeda haddana carara ku dhufto ee muuse dadkiisa ah ayaa waxay bilaabay inay beerihii sacad muuse in dadka beerihii ka iibsadaan maadaama ciidamaa la keenay ciidamo dhinaca dee awdala ah oo dee afka haddaa ku dhuftay dee reenuur u badan iyo ciidamo sacad muuse ah oo dee jibriil oo bakar u badan ayaa is horfadhiyey waa la qiyaameeyey marka kuwii reenuurka yani waa loo dowladeeyey dowlad baa imanaysaa laga yidhi waa laydin qaramaynayaa bari waa loo intooda badan loo qaaday sidaas marka waa taariikh dheer oo aan rabin inaan kusii galgasho halkaasi marka waxaa ka soo bilowday in ay maalin walba degmadii wajale ama deegaankii uu siilmin libdho oo deegaanka uu faraha kasii baxo dadka reer awdal dabadeedna ilaa hadda xaaladda haddaan joogno xilliga siilaanya markuu joogay siday ahayd rayaala markuu joogay hadda markuu muuse yimidna albaabadee laabatay waayo muuse waa nin qabiili ah oo doonayo inuu waddanka oo dhan qabiilkiisa ka dhigo degmada gabiley oo 350 dadka degan ay bahasa maroon gada buursi yihiin ayaa maanta hal nin oo dhul xaar ah dhul nin xataa xaaro kuma jiro sida looga saaray salaadiintoodii baa laga saaray aqoonyahankoogii baa laga saaray mb xataa xubin baarlamaan bay ku lahayeenoo cali gabiley nin leedaa laga dooran jiray oo gobolka waqooyi galba kasoo bixi jiray ma jirto maanta marka wajale iyo kalabayd iyo gabiley iyo berbera intaasaa laisku xiray wadooyinka loo sameeyey waa adiga arkay yacni sida magaalooyinka loo dhisay marka dadkan marna shaar dowladeed baa loo soo gashanayey marna shaar ciidan baa loo soo gashanayey marna waxaa la lahaa abti iyo gabar iyo gayaankeed iyo ood wadaag baan nahay mar wal maalin walba nidaam baa lagu dhacayay intaa way dhegeysanayeen marka dadka iminka waxaad moodaa wajale iminka waxaad moodaaba de in ay shaydan kala socdaan oo dad way degan yihiin laakiin maamulkii iyo agaasinkii gudoomiyihii ku-xigeenkii xoogayihii taliyihii booliska taliyihii sirdoonka intaba banaanka laga dhigay waa gartay in ugu dambeen su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa weye ma ayaga gobolka macnaha shacabka reer awdal ma ayaga isugu wacan waxaanu dibadaabiya ay dhibaataa mise waa la gaarsiiyey inay noqdaan ayn hayin labadaba barnaamijkeenii kan ka horreeyay waxay ahayd bulshada in dhibaatooyin badan oo hore ee kusoo dhacay ay heerkan la gaarsiiyey qayb bay ka yihiin bulshada reer awdal meel la joogaanba ama ummadda gadabursi aan idhaahdo ama saddexda waddan degan dhibaatada lagu hayo siyaasadda ay ka maqan yihiin dhaqaalo burburka hantidooda la boobayo qayb bay ka yihiin waayo waa in runta la sheego 60% waa iyaga 20% waa nidaamkan gooni goosatada ayaa ugu wacan 20% kale soo harayna waxaa sabab u ah cimilooyinka iyo dhibaatooyinka dhacay iyo taariikhda sabab u ah marka taasaa horta keenaysa dadkii marka waxay noqdeen sian hore u sheegnay dad aan waxwaba wada lahayn maamulka hadda hargeysa ka dhisan qolada ama habarta markaa meesha maamusha
وحول لما يدا حسيتا يجا سكوت ميرا لكن غير أول حتى هدي مانتلي هذا بقول وزير بالصين يا أمام بالحبين الله قد يقو سيدا هدي هو كسي ليدن صوبته وحمة ولا لهبا سياسة ما وداعن أركتين ما وداعن ولا عدو قان سكده عنا ما وداعن نقول بسيط ولا ملقونا لقونا يا مركا حقيقة وحوي ضد كان وحوي بهينين هجان يسياسي ترى بحسن وحكم مكان يهلك يكون مقيمين فانسن وحوي بهينين ضد تاريخ دودا قرنا يا وحوي بهينين ضد أي نجودة ضد كيس ليس حيو بس هذا وحكى العلاد أنا كمان لحيسه وحينا كده حيس سياسة روب بينو كل ريحاننا سياسة بينو سكوت دلينا تاريخ بينو سكو حينا وحيا بها سقف فانسن لكن نن لعفيه أو 18 مي مالنت اللي جارو لو سو جليني السوت أو للي وانكو عفيه أو عفي سكوت جوغا هرقيسة أو إنا الليال هذه الدد كان يباطل إنتان يبا حدا كمشا غيكرو واقرتي إن داود اللي تاسوك سوغا بقوينينا برنامج كيني مانتا برونو شو